Ra'iisul wasaarihii Pakistan ee xilka laga tuuray Imran Khan ayaa uga digay dowladda inay qabato doorashooyin cusub ama ay la kulmi doonaan dibadbaxyo ballaaran kadib markii uu kumanaan qof u horseeday caasimadda Islamabad oo uu kula dagaalamayo siyaasiyiinta ay isku hayaan. Khudbad uu jeediyay subaxnimadii Khamiista oo maanta ahayd ayaa soo afjartay 24 saac oo qas ah, taasoo keentay in caasimadda la go'doomiyay isla markaana ay isku dhaceen booliiska iyo dibadbaxayaasha dalka oo dhan. Dowladdu waxay isku dayday inay ka hor istaagto kolonyada inay soo gaadho caasimadda iyadoo xidhay dhammaan meelaha laga soo galo iyo kuwa ka baxa magaalada, balse waxaa lagu qasbay inay u ogolaadaan banaanbaxayaasha dibadbaxooda kadib markii amar degdeg ah uu ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladdan la soo dhoofiyay inay ku dhawaaqdo doorasho 6 maalmood gudahooda ah, kala dir golayaasha oo ku dhawaaq doorasho bisha Juun. Khan ayaa u sheegay kumanaan qof oo taageerayaashiisa ah waxa uu ka digay in toddobaadka soo socda uu dib ugu soo laaban doono isu soo bax cusub haddii aan la cayimin doorashada, waxaana uu ugu baaqay taageerayaashiisa inay kala dareeraan. Xukuumadda isbahaysiga ayaa marar badan ku celcelisay inaysan wax qorshe ah u haynin qabasho doorasho. Isagoo hadalkiisa sii wata, xiddiga cricketka ee isu rogay siyaasiga ayaa sheegay in 5 ka mid ah taageerayaashiisa lagu dilay rabshado ka dhacay dalka. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda oo ku saabsan sheegashada Khan. Tani iyo markii xilka looga xayuubiyay cod kalsooni kala noqosho ah bishii hore, Khan waxa uu cadaadis xoogan saaray isbahaysiga cusub ee dalkaasi isaga oo dhigaya dibadbaxyo ballaaran, isaga oo tilmaamay in xilka looga tuuray shirqool shisheeye. Kumanaan taageerayaasha xisbiga Khan ee PTI ayaa dhageystay baaqiisa ah inay isu soo baxaan caasimadda iyagoo ka yimid magaalooyinka u dhow caasimadda Arbacadii, balse iska hormaad ayaa dhexmaray booliiska iyo dad mudaharaadaya kuwaas oo isku dayay in ay qaadaan jidgooyooyinka yaala wadooyinka muhiimka ah si ay ugu biiraan kolonyada mudaharaadaya. Booliiska ayaa si isdaba joog ah ugu adeegsaday dibadbaxayaasha caasimadda gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo sidoo kale magaalooyinka Lahore, Rawalpindi iyo Karachi. Guddiga xuquuqul insaanka ee Pakistan ayaa sheegay in ay aad uga walaacsan yihiin awoodda hay'adaha fulinta sharciga ay ku carqaladeynayaan dibadbaxa. Xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Shehbaz Sharif ayaa ballan qaaday inay joojinayso dibadbaxayaasha inay soo galaan caasimadda, isagoo ku tilmaamay isu soo baxa isku day lagu doonayo kala qaybinta qaranka iyo horumarinta foodada. Laakiin iyadoo foodo dalka oo dhan ka dhacaysay, maxkamadda sare ayaa ogolaansho siisay PTI inay ku qabato isu soo baxeeda geesta magaalada. In ka badan 1700 oo qof ayaa la xiray tani markii ay booliisku bilaabeen inay guryaha u galaan taageerayaasha PTI habeennimadii Isniintii, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Rana Sancaullah oo hore ugu eedeeyay dibadbaxayaasha inay hubsiteen. Hogaamiyaha gooni ogoosadka ee Ruushka taageeray ee gobolka Donetsk ee gooni ogoosadka ah ayaa ku baaqay in la dardar geliyo howlgalka military ee ka socda gobolka Donbas ee bariga Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee RIA Novosti. Denis Pushilin oo ah madaxa jamhuuriyadda isku magacaawday Donetsk People's Republic DPR ayaa sheegay in Kiev ay xanibtay sahaydii biyaha ee magaalooyinka muhiimka ah ee waqooyiga gobolka, wuxuuna ku baaqay in la kordhiyo tallaabo military. Ciidamada Ruushka ayaa duqeeyay in ka badan 40 magaalo oo ku yaala bariga dalka Ukraine ee Donbas. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ay ku hanjabeen in ay xiri doonaan jidka ugu dambeeya ee ay ku baxsan lahaayeen dadka rayidka ah ee ku go'doonsan Donbas. Ruushka ayaa kumanaan ciidamo ah ku daadiyay gobolka Donbas ee ka kooban 2 gobol oo bariga Moscow oo ay sheeganayaan gooni ogoosadka, kuwaas oo ka soo weeraray 3 dhinac isku day ay ku doonayeen inay ku hareereeyaan ciidamada Ukraine ee gacanta ku haya magaalada Sefierodonetsk iyo magaalada mataanaha la ah Lysychansk. Kooxuhu waxay duqeeyeen in ka badan 40 magaalo oo ka tirsan Donetsk iyo Luhansk. Waxay burburiyeen 47 goobood oo rayid ah oo ay ku jiraan 38 guri iyo dugsi. Natiijada duqeymahan waxaa ku dhintay 5 qof oo rayid ah, 12 kalena way ku dhaawacmeen, ayuu yiri korneyl ciidamada ka tirsan oo bartiisa Facebook soo dhigay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si adag uga hor yimid dadka reer galbeedka ee soo jeediyay Ukraine inay ka baxdo gacan ku haynta goobaha ay qabsadeen ciidamada Ruushka si loo gaaro heshiis nabadeed. Kuwa siyaasiyiinta waaweyn ee soo jeedinaya tani waxay iska indhatirayaan danaha dadka reer Ukraine ee caadiga ah. Malaayiin ka mid ah kuwa dhab ahaantii ku nool dhulka ay soo jeedinayaan inay ku bedelanayaan dhalanteed nabadeed, ayuu ku sheegay khudbadiisa fiidiyowga ee habeenlaha ah ee qaranka. Mar walba waa inaan ka fikirnaa dadka oo aan xusuusanaa in qiyamku aanu ahayn erayo kaliya. Zelensky waxa uu isbarbar dhigay kuwa ku doodaya in Ruushka la siiyo qayb ka mid ah Ukraine iyo kuwii 1938 ku wareejiyay Hitler rajada laga qabay in laga hortago dagaalkii labaad ee adduunka. Danaha Ukraine waa in aan laga badin danta kuwa degdega in ay mar kale la kulmaan keligii taliye, ayuu yiri isagoo tix raacaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.